لحية لباتن كتشون عنيقة مريها من مدوبان صحرتي سببتنا وهدين شيغي عالنك صوماليا دموتو لحية لباتن كتشون الله كودو تشولاي ودنيينا تين صوماليا عالنك سيدا وروحيسا انت كلانا قبيل لدينا على مدى أسيدا قبيل والبا عالن وقونيو سمست تضبات كاس ودنيينا تين انت كلانا قبيل لدينا على مدى أسيدا حماسة دا إذن كجرتا تضبات كحرية دا هادي أدولين مدى كقرب استاقل هيدين عشورت كبحي لهيدين إذا ماذا قرنك كل رجل إلا هيدين وحوى سوماليا ميلي قاري لهيد سنة كنتي سكال بل سي تضبات كاكليا عالن كبابين يسان سنة كنتي سكالانا قبيل لدي ناو سيدان على مدى كنت أنا سكوش أقول أنا ما أنتي وحوى لحي لباتن كتشون هنبالي وما يدين لهي مريم المدونة وصوحرت سوابتا أنا روح ارتنا وحوى إن عددك سوماليا درينسيو تضبات كاكليا إني ودنيه أنت كلانا عالن كأي تورا ما لحظة إنه وحن نقوم داليا Somalia agarana abuurayna Somalia agarana sameeyayna udduuga geedey meel ku inta ku mid midaanay biyo ku shuba war Somalia agarana waxa iimaaneysa udduuga markii nabad la helo nabada iyo duugu waa isku xiran yihiinba Somalia agarana lama arkaayo hadaan nabad leeli hadaan qabiilka ka tagin oo aan midoobin oo aan hal calan qaadan horumar ma gaarin inta calamadaan badan sidano waxa horumar ma sameeyneen meeshan joogna ka dhaqaaqmeen cid gooni oo kaliyeed waxa noqon karta ma jirto hadii qabiil kaliyisu wax noqonaayo bal idinku maamul goboleedada fiirsha maanta noo dhisan maxaan haysanaa maxaa faa'iido oo haysanaa bal idinku xisaabta isku dhufta dalka Soomaaliya dadka ku nool waa isku luqad waa isku diin badda ugu dheer haysanaa laba wabi haysanaa qeyraadka dhulkeena ayaa la wali ma aan ka faa'iideysan sababta aan uga faa'iideysan weynay waa way barwaaqada aan haysano hormarka u gaari laanahay hor ugu socod aanahay waa qabiil iyo qabyaalad waxaan la degay oo nala harawaayada ayadii aan calaamo u sameysanay maxaa wax u qabsalaana qeyraadka dhulkeena ku yaala maxaa wala soo bixilaana maxaan bad uga faa'iideysalaana maxaan wabiyaasho uga faa'iideysalaana maxaan hormar u sameeylaana maxaan nabada noo diiday maxaan isku xabadeenayna maxaan isku haysana ma is weydiiseen isku diin aanahay hal luqada ku wada hadlayna hal baasaboor aan ku dhoofna inteena la kaysta halkeena la kaysta su'aashaas iiga soo jawaabe waxaan la kaysta wax weey qolo walba ama qabiil walba calan meel uu suurto maalin uu gooniyo u dabaal degana waa u sameysta adduunkana wuxuu taagan yahay kala qayb qaybiyay aniga goonideeda oo la macaamila Puntland xaqii degtay Soomaaliland xaqii degtay Jubaland xaqii degtay Koonfur Galbeed xaqii degtay Galmudug xaqii degtay gobolka Banaadir xaqii degay federaalkiina xaqii degay dalka noocaas ah noo dala calankeenu waa midka aan sanadka aan 7 bari soo qaadanayna inta kale aan tuurayno 26ka Juun Soomaaliland waa dabaal degaysa inta kale shaqo kuma laha lixilaatanka bisi dabaal degta halkaas iska fadhiisa Djibouti oo 72ka xornimo qaatay ma la dabaal degno ayadoo iskeedu dabaal degta inkastoo wadan madax banaan ay tahay ayada oo madax banaan ay haysto Soomaalida Itoobiya iyo kuwa Kenya warkooda daa calankii xidigtii ku dhaxtaalay wixii ay sheegaysaa xitaa aan nahaynba ugu yaraan xitaa calamadan aan sidoon xitaa aan ku dhex darsanaa asaga asaga aan wada qaadano hal calan aan qaadano maxaa calankeena maclaan ka dhigay calankeena waxa macna la'aan ka dhigay calamada kale aan sidano ina ilaawno sanadkii intiisa kale waxa keenay waa calamada kale aan sameysanay ugu yaraan xitaa hadii calamadaas aan sameysanay calankaana lagu dari lahaa weyn kan weyn guriyo noo ilaa meel kasto noo ilaa asaga sidalay mar walbana waa soo muuqalaha sanadkii intiisa kale balse toddobaadkaas bisa la soo xasuustaa hadda inta kalena waa gabaa laga yiraahdaa sida ma aragtay calamada kale ee lagu daray calankan oo weynka oo buluuga waxaa la rabay in asagana lagu daro oo isbeddel lagu sameeyo inta aan calamada badan wadanana meel maba gaarinaba calanka horta maxuu horta kor aadaa maxuu qiimo yeeshaa kuwa kale aan basida naabi ma runta isku sheegna Soomaaliya calanka waxa laga bedelo ugu yaraan marka maanta aniga
مريها من مدو وحنا نصو حرت تياد كنا شاي نيروبي كينيا وحنا دي ونا أبك تجسد عصر غاء فرس وقت هنا هلا السلام بقول أشيلين كينيا إسلام مركا ألسو دكتور أبك فرس بقول كفرس مايلس وحيو دي جنتا بقول شيلين كينيا فإذا يسوا أرورس فرس مايلس مدو يمجد هنا كجف نوين عدد كسو ماليتوس أيام نصو حرت هم بلي أنا سيد عسائدين دي هواي أنا وحسك بدل حال أن لا إيمانه فكر أن لا إيمانه أنت أنا لكايستا وده كان تركيا يعني هذا أن كنا على سديت يشين مليون عدد كا على وقياسة سديت يشين تام مليون هل مدحونا معمولة هل علني لي هل معلن عضيع أي دور تان مدحدود هل معلن وعي هل معلن عضيع أنا جا كمان علنا وضنا لبعطني دور مليون على وقياسة isku dhaqanana isku diinana isku afan kristaan malihin dad loo caabudaan ugu ma jiraan anaga masaajidaan wada galna ayagaan ku xiranna hadana kumanaan calana wadana wax weey waa heshiil aanahay war soomaaliye wax weey inta aan sidaanahay horumar ma gaareyno horan uma soconayno aan dib isugu laabano kulay maanta dhamaantid waa soo jeedan maalmihii xurriyadda lagu jiraay aan xirowno qalbiga aan ka xirowno qabiilka aan ku xirowno aan dalkeena wax ka bedelno markaas aan horumar gaari karnaa laakiin inta sidaan aan ku jirno wax horumar ma gaarin lacag ku dirso application ka BC adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta haddii aad ku sugan tahay wadamada Yurub iyo America waxa uu ku fududeynayaa inaad ehelkaaga lacag u diri karto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hadaba kala soo deg App Store ka ama Play Store ka